1976 inta aan dagaalkii Itoobiya la gelin. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dawladda qaybaheeduna waxay markaa marayeen heerarkii ay ugu xoogga badnaayeen. diyaarad yar oo dalxiis ah oo dalalka Yurub laga leeyahay ayaa si fasax la'aan ah u soo gashay hawada Soomaaliya dhanka Djibouti xiga. diyaaraddu waxay ahayd kuwa dadka lacagta leh ay kireystaan, waxaana soo kireystay gabar reer Yurub ah iyo ninkeeda, 2 milxiis oo la socda, duuliyaha iyo kaaliyihiisa. 6 qof oo kaliya ayaa diyaaradda saarnaa. dadku sida la sheegay waa dad maalqabeena ah oo lacag leh, dalxiis aroos oo bishoodii ugu horeysay ku jira, waxayna u dhasheen dalalka Scandinavian-ka. dalal badan hadday soo mareen, Djiboutina safarku la soo gaaray. waxay gabadhii arooska ahayd xiisaynaysa jasiiradaha ku yaala bariga Afrika ee Tanzania iyo meelaha u dhow. haddii taa la go'aansaday waa in hawada Soomaaliya oo geeska Afrika ku taal la mara. waxaa ogolaanshiyo fasax loo soo qortay waaxda maamulka hawada Soomaaliya, taasoo codsigii diiday. markii ay ku qanci weyday sababihii ay soo qoreen, mar labaad ayay codsigii dib u soo celiyeen. jawaabtiina diidmo ayay noqotay, waayo xilligaasi shakiyo ayaa jiray. waxayna dawladdu ka shakisay inay basaasayaal noqon karaan ama jawaasiis. caddaymo wax qanciyana ma keenin oo duul isla weyn ayay ahaayeen. maba soo dhigan meesha. dawlad yar oo Afrika ah ayaa hadal idinku soo celin karta. waa siduu waa hore ka sheegay Ismaaciil Mire, Allaha u naxariistee, Richard Cofield kibirkiisa markuu soo wariyey isagoo yidhi, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qabane, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. gabadhii aroosadda ahayd waxaa lagu yidhi meeshii aan iska dayno oo aan meelo kale u beddelano. haddii kale safar wareeg ah oo dheer ayay nagu qaadanaysaa, fasaxyadu inay daahaanna way dhici kartaa. ha yeeshee gabadhii way is oohisay. waxay tidhi inaan xeebahaas badweynta Hindiya soo arko mooyaane lagama yaabo inaan Yurub ku noqdo. duuliyaha iyo diyaaraddu lacag badan ayay qaateen oo hadal ma soo celin karaan. duuliyihii ayaa laba gardaymooday, dibnuhu ilkaha ku qabtay. gabadhii ayuu indhaha kor ugu taagay. wuxuu yidhi, okay, waan baxaynaa, hawada Soomaaliya ayaanan maraynaa. diyaaradda aan wadanno waa casri, wayna yar tahay, isla markaana aad ayay u dheeraysaa, waan ka dhex dusaynaa. asxaabtiisii ayaa ku yidhi, Soomaalidu waa kuwa fasaxa inoo diiday, haddaynu marno sow inama arki karaan. wuxuu ugu jawaabay, muddo yar oo 45 daqiiqo ah ayaan hawadooda kaga baxaynaa. waa dawlad yar oo Afrikaan ah, ma filaya inay qalab casriya oo na arki kara ay haystaan. haddayna arkaanna inta ay isgaarsiinayaan ama xiriirku socdo ayaan ka gudubaynaa. diyaar garooba, beri subax ayaynu dhaqaajinaynaa. subaxii dambe ayuu duuliyihii diyaaraddu furaha ku wareejiyey. Djibouti ayuu ka soo kacay. daqiiqado kadibna hawada Soomaaliya ayuu soo galay. markiiba raadaarkii Berbera ayaa diyaaradda ku qabtay. waa lala hadlay, maxaad tihiin? hawo qaldan ayaad soo gasheen, dib u noqda. ha yeeshee duuliyihii ma jawaabin. dhowr goor haddii la hadlay uusanna wax jawaab ah bixin, soona dhaafay carrigaasi. waxaa mar kale diyaaradda saaray raadaarka Buulo Berde oo isna mid casriya ahaa. waxaa kaloo arkay raadaarka garoonka ciidamada cirka ee Balidoogle. intaasna duuliyuhu ma jawaabin oo qorshihiisii ahaa intay iswarsanayaan ayaan dusaynaa ayuu ku socdaa. wararka inta laysku celcelinayo, diyaaradda soo xadgudubtay Berbera, Buulo Berde, Balidoogle iyo waaxihii shaqada ku lahaa hawada iyo difaaca waxay ahaayeen daqiiqado tirsan. markii la arkay duuliyaha diyaaraddu inuu kas iyo maag u dhegaysanayo, waxna maagan yahay, ayaa amar la bixiyey. isla markiiba 2 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah nooca miiga loo yaqaan ayaa garoonka militariga ee Balidoogle ka kacay. 2dii diyaaradood daqiiqado yar gudahood waxay hareeraha ka mareen diyaaraddii ajnabiga ahayd. waxaa diyaaradahan wada saraakiil Soomaali ah. mid waa kabtan, 3 xidigood garbaha ku wata, midna waa 2 xidigood. intay la sinmeen diyaaraddii kale ayay amar siiyeen oo ay ku dhaheen, na soo raac, halka aanu kuu tilmaamno ku deg, haddii kale waa lagu tooganayaa, adiga iyo waxaad sididba, cawaaqib xumadeedana adigaa ka mas-uula. waa la soo jiiraysiiyey. waxaa lagu soo hagay inuu ku dego garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. duuliyaha miiga koowaad wada ayaa ka horeeya, wuxuuna u sheegay inuu dhulka taabanayo kadibna ka sii kacayo, isaguna uu meesha ku dego, waayo ciidamo kale ayaa dhulka ugu diyaarsanaa oo sugayey. miigii labaadna wuu ka dambeeya. duuliyihii Soomaaliga ahaa intuu baalasha raariciyey oo dhulka si fudud u taabtay ayuu ka sii booday. ilbiriqsiye isku dhow ayay 2dii miig garoonka dhanka Afisiyone korkiisa u dhaafeen, iyagoo 2 dhinac badda iyo bariga u kala baxay, welina isha ku haya diyaaraddii la soo qabtay inay si nabada u degtay. ha yeeshee aadane waa yaabe, waxaad mooddaa duuliyaha diyaaradda yari inaanu weli isdhiibin. waxaanay ka guuxaysa maankiisa, sidee adigoo nin reer Yuruba dawlad yaroo Afrikaan ahi kuu celin kartaa? isaguna intuu cagta dhigay ayuu isla markiiba kor u kacay oo dhanka badda u xawaareeyey, isagoo malaha isleh xagga badda ayaad xuduuddooda dhaqsi uga bixi kartaa. laakiinse waa hubanti inuu xisaab qaldan isku dhufsaday. Soomaaliyana warkeedu uu ku yaraa. markiiba 2dii miig ayaa ku soo jiireeyey, iyadoo ay u caddaatay diyaaraddan
iyo duuliyaheeduba inay cashar fiican oo kii hore ka culus u baahan yihiin. duuliyaasha Soomaalidu way tira yaraayeen xilligaasi, laakiin waxay ahaayeen kuwo xarfaan ah oo shaqadooda aad uga adag. duuliyihii miigga koowaad waday ayaa diyaaraddii la soo sinmay dhinaceeda inta uu ka soo dhowaaday. isagoon la hadlin ayuu hal gantaal ku sii daayey, wuxuuna ka mariyey qaarka hore korkiisa meel wax yar u jirta. juuqna uma dhihin oo lama hadlin. ma hadal baa jira diyaaraddii intay ruxantay ayay xitaa saacadaheedii isku dhex yaaceen. gaaladii saarneedna matag iyo qiilo ayay ku waasheen. markaasuu duuliyahoodii miyirsaday. degdeg ayaan u degaynaa ayuu ku hadaaqay. markiiba garoonka ayuu halhaleel ku soo noqday oo si edebsan ugu soo degay. halkaas ayaa ciidamadii ku sugayey diyaaradda ka soo dejiyeen, dhammaantoodna xabsiga loo taxaabay. wakiil Soomaali ah oo dowladahaas howlahooda u qaban jiray maadaama aysan safaarad lahayn ayaa ugu yimid meeshii lagu xiray. ciidamadii nabadgelyada ayaa waraysiye la sameeyey. waxaa loo soo saaray codsiyadii ay soo gudbiyeen iyo jawaabihii laga bixiyey, digniintii ay siiyeen raadaarada Berbera iyo Buulo Berde, dhammaan markhaatiyadii iyo howlwadeennadii. kadibna maxkamad degdeg ah ayaa loo gudbiyey. maba aysan inkirin. wuxuu duuliyihii si cad u qirtay inuu u bareeray inuu hawada soo galo, mana aanan islahayn buu yidhi. dowladdan yarta ah ee Afrikaanka ah ayaa qalab haysata casriya ama idinsoo qaban karta, laakiin aad iyo aad ayaannu Soomaaliya ugu soo qaldannay, sidaasna marna ma aanan moodayn, ayuu ku jawaabay. maxkamaddu waxay ku xukuntay xarig iyo ganaax duuliyaha iyo shirkaddiisaba. kharashkii diyaaradihii miigaga ahaa ay ku kaceen ama ku howlgeleen, qiimaha gantaalka lagu riday, dhammaan kharashaadkii kale iyo inay meeshay ka yimaadeen ku noqdaan ayaa lagu xukumay. xabsigana inay gadan karaan ayaa markii dambe lagu bedelay. lacag aad u fara badanna waa laga qaaday. marka aad aragtid sida maanta laynagu jeesjeeso, sidoo kalena tusaalayaasha laynagu soo qaato marka la rabo in ummad lagu cabsigeliyo dhibaatada ay leedahay burbur iyo nidaam la'aan, iyo marka aad dib u milicsatid dhacdooyinka noocan oo kale ah ee ku tusaya awoodda iyo haybadda ay leedahay dowladnimadu, waxaad garowsanaysaa daawade inaynu laf cad toobin ku hayno. arrinta la yaab kale ayaa ah inay weli jiraan dadmaankooda uu ka guuxayo in qabiil iyo qabyaalad ay tahay qarannimo iyo sharaf. waa hubaal inuusan Ilaahay beddelin ummadna ilaa ay iyadu nafteeda beddesho.